بسم الله الرحمن الرحيم. شركة جرايد مانتا وحو كسابسن يهي قضيادة جمهورية سومالان واد مودين بريهي ودن بيسي اي قلي سومد مدو وحن اوكسونا يهوادة جمهورية سومالان ان اي شاكتين دولة سوماليا وحن اوكسونا همورا فربادان كدب ان اسطنبول شراركي لغو قلي لغو هشيي ان هوادة قودهان سوماليا وحن اسكوين رنشري ان لغا معمولو سومالان ما يصدقين hasaahaatee waxaa shalay soo baxay in dowladda Soomaaliya caasimadeedu tahay Muqdisho daaha fureen hawadii halkii laga maamulayay hawadii wixii la isku oran jiray Soomaaliya ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan daawanayay maareeyaha duulistii hawada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si jilicsan uga hadlaya arrimahaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne kamaandoostii aad sheegaysa maaha kamaandoos kula shaqayn karaysa waa kamaandoos jilicsan aan hadalladii ku habboonaa oran karaynin waxaynu arkaynay mar su-aalo la weydiiyey wuxuu yidhi tiifiyadaanu ka daawano waanu yaabnay oo waanu afriirnay hadalladaasi hadallo tiifiyada la mariyo oo mas-uul afka ka soo baxa maysan ahayn ka madaxweyne mustaqbal ahaan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa waxaan leeyahay afhayeen ha loo sameeyo ka hadla arrimaha ku aadan hawada marka Soomaaliland arrimaheeda laga hadlayo arrinkaasna Soomaaliland waa inay ka qaadataa go'aan adag go'aankaas oo ah in aan marnaba gorgortan laga gelin hawada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaloo aad iyo aad uga xumaa oo qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland mid madow gelinaya waxaa ka mid ah shirarka ka dhaca meelaha dowladaha aynu jaarka nahay ay dowladda federaalka Soomaaliya hagayso ay maamulada kalena laga soo qayb gelinayo innagu oo Soomaaliland ahaan aynu ka qayb gelayno waxaynu arkaynay shir ka dhacay Jabuuti oo lagu sheegay Soomaalida oo ay shirkaasi daadihinaysay wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xubnay inaga Soomaaliland ka tirsan ay ka qayb galeen protokoolkii aynu ku lahayn lama siinin Soomaaliland oo sheeganaysay madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana lagalama dhigay maamulada ka jira Soomaaliya waxa weeye arrimaha ku aadan qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waa in meel adag la iska taagaa waa in shirarka hoos u ridaya qadiyadda iyo goonisitaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland aanan marnaba laga qayb gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah madaxweyne cusub waqti yarna dalka talada gacanta ku hayay hase ahaatee saasaanta bulshada ka soo yeelisa waxay tahay mid la oran karayo ma ahan madaxweynaha wixii laga filayay siduu arrimaha hadda wuxuu maamulayo u hagayo ma ahan mid la oran karay waa mid uu kaga bixi karayo shanta sano ee soo socota ee la doortay halka ugu dambeysa dadaaranka u soo jeedinaya waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waa in afhayeen degdega aada samaysataa afhayeenkaasoo ku hadla arrimaha xadgudubka ku ah qaranimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland hay-adda akawana waa in si degdega loola xidhiidhaa ayna degdeg uga soo jawaabtaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee shakiga ka qaba in qadiyadoodii la madow la geliyey iyagana loo sheegaa in qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay mid aan marnaba laga noqon karin.